فريق الصعطة صومالي ويك مينيابوليس مريكا كي يو اس اي وحان كعصنين صومالي ويك مينيابوليس يو اس اي مالين تكودة جولاي اني نوع الزومان سيحوش مدلي هالكا سينجيان نوكالا كعيان مادامو لجميع ايلي ايهين دردر ميدين هالكا سيني كموخطو هالكا سوحالش ان ددبال لجميع اهيكا وضا موقانيان اسلامر كان سيوي لو سوغايو لما صاحب بضي دا صومالي ويك سيدنا حريسلي ايا اوغو عصنين اني نوع الزومان مالين تاسي مادامو مالين سيهر alo suga ay tahay waxa leeyahay maalinta xurriyadda 1 July waa in ay durdur media ka qayb gasho maalintaas oo lagu casuumaa dhamaan shacabka reer Minneapolis dhamaan daawadayaasha dhamaan saaxiibada Somali Week waxaan idin leenahay hala gaarsiin fariintan meeshaan wadada waxa rawa in vlog adduunka aan ka sameeyo wadada waxa rawa in aan ku dhax lugeeyo waa baabacato sharci iyo durdur media waxa leeyahay Somali Week مالين تاسي 1 July waxay noqonaysaa maalin aad iyo aad u weyn maalin dadka oo dhan ay sugayaan maalin la isku iman doono marka durdur media waa inay ka dhax muuqata maalintaasi waa inay imaada waa in lagu casuuma dhamaan madaxda Somali Week waxa leeyahay casuubaadiida ayaa sugeyda waa u jeeda beesha saad u quruxda badal le baabacato shar barakaad wuxuu rabaa inuu tago beeshaasi waxana uu baaqad u diray shacabka Soomaaliyeed ee reer Minneapolis iyo dhamaan saaxiibada gaarka ah ee Somali Weeks maadaama dad badan ay tagaya meeshaas dad badan lagu casuumayo madax lagu casuumayo shacab lagu casuumayo dad aqooyaha lagu casuumayo dad indheer garad lagu casuumayo dad muwaadinimada aad u jecel lagu casuumayo marka team durdur media waa in halkaas lagu casuuma waa inaan imaana waa inaan ka qayb galna dhamaan saaxiibada waxa leenahay ماشا آتك أخروح ذا بضل أنا يابد ونحسن عادي ماان مريكا ومخلي جيري لي مفاتي مالك سومالي ويكس مالنتا سوائنا نوكالك عصار تيم دردر ميديا وإن موخال كان صاحب بضي ذا قارك أحي الدامانيو وحالينا هاي لايك بضل هلا سارو وابا بعطوشرة بدبادي فانك أمد سومالي فانكي سومالي والوكا لأردي دادك خار ويبحيناني سعلالة فانكي أسو إرني ودنكي جوغنو marka waxa leenahay asxaabey maalintaas waa sugeyna Somali Week aad iyo aad ayaa halkan ugu maad celinayna waxaan rajaynaynaa fariintayna inay ka soo jawaabi doonaan madaxda ugu sareysa Somali Weeks madaxda ugu sareysa from Minneapolis waxa leeyahay baabacato shar uu soo socdaa dhaylada meesha waa inuu dhadhamiyo wadada waa arkaysa aadka u qurxad inaan dhax lugeeyaa raba oo falo gwaali ah ka sabeysa an ma goynay dadka deeda catoosh amu dhunta iyo amu isdhiibaa iyo aniga waxaas kabtaasdan kuma jiri ana aan kala kacsada bisa taagana waa nin mustaqbal fog sugaayo waa nin dalkiisa inuu wax ka noqdo raba ah ayaan ahay ma goynay mana tahriibay maalintaas inaan ka qayb galaa raba dhamaan asxaabta caawa daawaneyso waxa leeyahay inta meel dheer hala gaarsiyo ee dhamaan umada Soomaaliyeed ee joogta Minneapolis, Minnesota, New York iyo dhamaan dadka ku nool qaaradaha dunidana halkaan ka salaamaya marka waxaan sugeynaa maalintaas inaan baxno maalintaas inaan ka qayb galno team durdur media oo isla markaasna casuumaad noo soo dirtaan dhamaan umada Soomaaliyeedna ka soo qayb galaysa halkaan ugu baad celinayna marka waxa leena caadi maahan maadaama ay tahay maalin taariikhi ah dhamaan ka soo qayb galayaasha ay sugayaan madax sarsare ay ka soo qayb gali doonto shacab aad u fara badan halkaas lagu casuumayo marka durdur media waxay codsanaysaa sin naxariis leh idinkaga codsanaysa Somali Week maalintaas inaan ugu casuuntaan waa maalin aan iloobi doonin waa maalin taariikhi ah waa maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sugayaan waxaan tihiin tiim isku xiran tiim wanaagsan tiim dabka soo dhaweeya tiim Soomaalinimada aad iyo aad u jecel marka codsigeena maanta waxa leenahay reer Somali Week meel walba aad joogtaan inaan naga aqbashaan fariintana la gaarsiiyo meel dheer lana sii sheer gareeyo laagtana lagu imaamado dhamaan saaxiibada USA halkaan ka salaamaya waxaanoo balan ah inaan ka qayb galno nagulan casuuma sin naxariis leh Somali Week codsigeenana ay soo aqbasho kusoo dhow bandhigga warshadaha Soomaaliyeed Somali Industrial Expo kaas oo ka dhac doona magaalada Muqdisho 1-2 Maarso 2023 bandhiggan waxaa lagu soo bandhigi doonaa warshadaha wax soo saarka ee dalka
كواسو كداسون إنها برشو إنت الصوماليات وحنا وفرنا يا دمان ورشدة الصومالية سدا ورشدة وحصوصار كبركة سليدة عانها بيها جبسيكا تيشكا جودرياشا قلب كنداف دا عاجج يكرتو مدا سدو كلا قلب كن اسمها بيرتا اسمها جينجدها مساميرتا جايجا بلوكيتيجا يرنجيجا هديها دوني سهد دبا إن ورشدة عدو كغيب كشو فضلا نقلو سحرير تلفون دهوسكو قرن Somali Industrial Expo.